deegaanka yagoori ayaa waxa ay shacabka ku dhaqan bilaabeen sidii ay u dhisi lahaayeen cisbitaal ay degmadu yeelato. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in sababtaasi ay timid kadib markii haweenka ku dhaqan deegaanka yagoori ay cabasho badan ka muujiyeen cisbitaal la'aan deegaanka soo wajahay. Wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo soo diray. Dhismahan cisbitaalkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli dhowaantan haweenka degmada Yagoori ay ka hadleen dhibaato dhanka caafimaad darro oo haysata hooyada iyo dhallaanka. Dhismahan ayaa wuxuu yahay mid baahi weyn ka dabooli doona marka la dhammaystiro. Jaaliyadaha iyo dadka deegaanadani u dhashay in laga qayb qaato cisbitaalkani lana dhammaystiro, oo sidoo kalena waxay u mahadceliyeen jaaliyadda waddanka Qatar oo iyadu bilowday dhismahan cisbitaalkani uu hormuudka ka yahay Jaamac Cali Rabi. Munaasabaddii lagu bilaabayay cisbitaalkan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka iyo dadweyne aad u fara badan oo soo dhoweeyay waxqabadka jaaliyadda waddanka Qatar, iyadoo halkaasina odayaasha iyo waxgaradku ay kaga dhawaaqeen guddida loo xilsaaray dhismaha cisbitaalka Yagoori oo ugu horreeya ganacsada diiriye Axmed Xirse, Sheekh Jaamac Abubakar, wakiilka xawaaladda Amal Yagoori, Muuse Maxamed Axmed, Magan Xaaji Warsame, Maxamed Faarax Kowte iyo Faadumo Cismaan Cashuur, iyo guud ahaan dadka deegaanka oo la shaqeynaya. Waa markii ugu horreysay cisbitaal noocan oo kale laga hirgeliyo degmada Yagoori, iyadoo hore halkaasi ugu yaalay MCH ay gacanta ku hayso hay'adda bisha cas ee gobolka Sool oo muddo aad u fara badan halkaasi ka shaqeynayay. Yagoori anigoo ku hadlaya, waxaan u soo jeedinayaa jaaliyadda dabadda ee beesha Jaamac Siyaad inay maxay ahayto magaaladooda ay wax u soo qabtaan, oo waxay aad iyo aad iyo aad baahi aad iyo aad ugu qabtaa dhakhtar bay ugu qabtaa. Markaa dhakhtarkii waa la bilaabay, seeskii waa taasoo waa la dhigayaa, in maxay ahayto iyaguna ay ka soo qayb qaataan meel kasta ay joogaan. Wiilkaa seeska dhigaya iyo wixii soo raacee kula socda seeska la dhigayo, intii ka wixii kalena inay soo raacaan oo ay cisbitaalkaas magaalada u soo dhisaan. Magaaladu waxay ciil ku qabtaa oo maxay ahayto ay ka dayacantahay xagga jaaliyadeeda dabadda ayay ka dayacantahay. Intaa ka bacdi halkan waxaa laga dhagax dhigayaa isbitaal ay leedahay degmadu. Waxaa dhagax dhigay oo bixiyay dhagax dhigan iyo hawsha tan Jaamac Cali Rabi. Waan salaamaynaa, waana u mahadcelinaynaa dhammaanna. Sidaas oo kale waxaan ugu boorinaynaa inay ku daydaan Jaamac Cali Rabi sida quruxda badan ee ugu yiri degmadaydi. Baan isbitaal u dhagax dhigayaa isaga iyo dadka kula nooldo xaqada. Annaga ka Yagoori ahaan waxaa naga go'an inaanu sidaas oo kale xoog iyo xoolaba u gashanno isbitaalka iyaga oo la hadlaynaa oo baaq dheer u diraynaa dadka deegaanka u dhashay. Yagoori waa meesha laamiga ee istaraatiijiga, xataa Jaamac Siyaad baan qusayn. Dhulbahantay qusaysaa, ninna lagama xigo. Kii maal gashanaya, kii degaya, kii wuxuu qabanaya, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu la hadlaynaa jaaliyadda ay qusayso dhulbahanta weynaba, haddana waxa la yidhi lafba lafta xigta lagu kab ta Jaamac Siyaad u dhalatay baanu khaasiyan. Meelihii la midka ahaa way hore mareen. Waxay leeyihiin cisbitaalo heer jaamacadeed bay leeyihiin. Annaga gabadha naga foolata waxaa loo qaadaa Birco, waxaa loo qaadaa Garoowe, waxay ku sii dhimataa jidka. Jaamac Cali Rabi iyo inta uu macnaha odayga ka yahay ee bilowday ee tacab iyo kaga qayb qaadatay talaba, isagana waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu la leenahay inuu u noqdo tusaale jaaliyadda deegaankan u dhalatay. Cid kasta oo deegaankana mid xoolaha bixiya, mid lacagta bixiya, mid gaadhila oo dhagaxa ku qaada, waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan. Cid walibana wax aanay qabsanin ma jirto. Dadkuna bini'aadamkiina inuu isagu fekero oo wax qabsada ayaa fiican. Dumarkooda dhali waayena inta la sii siday dhintaan ama dhiig baxaan. Waxaanu leenahay idinku isku tashada, maalkiina ku tashada, muruqiina ku tashada, maskaxdiina ku tashada. Nin kastaana iskaa wax u qabso waa inuu xooggiisa ku bixiyaa oo maalkiisa ku bixiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inay yeesho degmada Yagoori, sidaa darteed cid kasta oo danaynaysa degmadan, hadday jahaliya tahay, hadday maamulada jira tahay, hadday tahay dadka waddankan u dhashay, waxaanu ka codsanaynaa inay naf iyo maalba kaga qayb qaataan. Sidaa darteed halkan deegaankani in badan buu lahaa caafimaad la'aan, dadkiisa buka
وحلول عرر ميلها فوق سيدا قروة سماليلان يميلك عليه سيدا درتي عدي دناين يسا يقوري قربها شرتو دلك هاتشوكتو حنو كعصر نايني تاكولين بحلق غارتو هو يدا يدلانك وشو فرنجي هو يدا يدلانك ودقران كرتا بشد انتي خلنا قول كراك انتي كلاب برشدو باهيدي يدي عاتماد آدو بيعانت دين واحد نقطة يعني بشدة صرنا نقاب عفوا نقطة قابتها MCH كا حال فرام ما يلا بدي يكون تعرف المرة اللي هاي إلا هذا وشغينا يا إلا أفريتون سوم شغينا يا وحنا ما مشوا ضد الهيد كيسي هذا بيش عز إلا هذا أنا قاعد أنتو كوه يسا غالي يسيا هوي كيسي سبلا يسيا لي كيسي MCH كمان تما بلارو حال لا بقول والله كان عضو بوقع في نهاية شتي دين برشلة أوك علي حقي مركا تشوقي أبدا قول بها لأقاتي أرمان بس يروح لو قدري نقول نغي سيديد قول أرضي كوتشوقي هاي كوكومي هاي عبد الكريم نولول صومالي شانل مقالة الله سعونات.